xildhibaan jaamac xasan aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ee laga soo doorto gobolka togdheer ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada burco si kulul ugu dhaliilay qaar ka tirsan hay'adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka togdheer gaar ahaan hay'adaha WFP DRC iyo midheer oo uu ku tilmaamay in habka saami qaybinta mucaawimooyinka ay ka qaymiyaan deegaamada gobolka togdheer aanay u cadaalad samaynin bismillaahi raxmaan raxiim waxaan halkan ku qabanayaa shirka jaraa'id aan idinku yeedhay waxaan ka imi hargeysa waxaan joogay muddo wiig ah waxaan idhindheeyey gobolka iyo gobolka egas togdheer oodweyne iyo burco waxaan la kulmay arrin aad iyo aada u cajaa'iba arrinkaas oo ah arrin ay sameeyeen maamulada WFP DRC iyo mid air saddexdaa hay-adood oo wax si sii dhiidhiibay horta marka hore hay-adda caalamiga ee WFP waxaan ugu mahadnaqayaa iyagoo caawimo aada u fara badan gobolkan togdheer soo gaadhsiiyey laakiin waxaan aada iyo aada u cambaaraynayaa maamulada hay-adahan oo si aan caqliyad ahayn ama macquul ahayn ama aan damiirkaba saamaxaynin caawimadii u qaybiyey caawimadaas waxa weeye lacag kaash ah oo weeraan bishii 300 oo kun ilaa 400 oo kun ah oo loo qaybiyo tuulooyinka magaalada burco dibadeeda ah oo WFP marka hore ay bixiso DRC ay sii siisay iyaduna malaha ay u sii wakiilatay mid air NGO la yidhaaho 400 ee kun ee dollar ee bishii la qaybiyo oo ilaa dhowr kun ilaa afar kun oo qof meelaha la siiyo oo qofkiiba $58 oo cash ah la siiyo bakhaarada laga ballabiyo waxaa la siiyey oo keliya marka afar meelood gobolkan laga dhigo jiha keliya waqooyi loogama baxo burco galbeedna loogama baxo kuwa dheere lama gaaro hawdna loogama baxo cad ayuure lama gaaro jiha qur ah ayaa lacagta intaa leeg bil walba la siiyaa oo $400 oo dollara weliba waxay hawshaasi soconaysay saddexdii bilood afartii bilood ee u dambeeyey saddexdii bilood iyo afartii bilood ee u waqtiga jiilaalka ah ayaa arrinkaasi soconayay waxaan dabeedna waraysi la yeeshay madax gobolka ka mid ah hay-adaha qaar u shaqeeya xoog badan baan la baxay dadkaas magaca samafalka sheeganaya waxay ka abuureen gobolka inay dadka kala fogeeyaan in ay ka dhigeen inay xukuumaddu ka dabayso in beel qura la siiyo caawimada intaa leeg bishii oo aan beelaha kale waxba la siinin iyo jawooyinka kaleba taas oo aan qabo inaanay dowladdu la qabin hawshaa waxaa ka shaqeeyey kooxad muddo si casaabad ah inay isugu xiran yihiin oo ah WFP shaqaalaheeda DRC shaqaalaheeda mid air shaqaalaheeda iyo wasaaradda caafimaadka oo qayb kule qaybta nafaqada caruurta la yidhaaho iyo maamulka gobolka intaas baa isku og sababtaas waxaan marka aada iyo aada u cambaaranaya hawsha noocaa u dhacday ee gobolkii kala qaybisay ee ka dhigtay qof faalash qabo oo kale oo waaxilo bad qabto saddexdii waaxilood oo kalena ay engegeen waqtigu waxaa waqti abaar ah oo aada u kulul dadkiina waxaad mooddaa inay aada iyo aada u kala gobolkii lasii kala fogeeyey iyo beelahoodii iyadoo aan beel labal loo diidanayn haddana in wixii caawimaha si siman loo qaybiyo oo dadka la gaadhsiiyo oo sida ay u gaadho loo simo dadka ayaa loo baahan yahay oodweyne ilaa 60 tuulo hoos imaada galbeedka burco waqooyiga burco iyo hawdka burco intuu waaqatan yihiin dadkuna waa arkayaa waxaan aad iyo aad ugu cambaaranayaa damiir la-aantooda laba tuulo isku xiga oo midna la qadanayo midna afar jeer afar bilood oo isku xigto lacagta intaa la gadhsiiyeyn lacagta imaka baxday ee ku qoran togdheer ee hay-adda mid air ay
maxaatay mala ay siin arag ugu tabaysa ka sii qaybisay DRC u dhiibtay WFP markii hore ka timid wahal milyan oo dollar weey markii ugu yaraato aad iyo aad waxaan cabaareynayaa si loo maamulay waxaanan dawladda gaarsiinaya siiba wasiirka daaxiliga iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka caafimaadka wasiirka qorsheynta weyn ee baaritaan degdeg ah arrinka ku sameeyaan oo in ay dawladdu ka dabayso oo anigu aan filaynin iyo in shaqaalaha talaabo laga qaado wixii dabana la saxo oo si aan bishan afraad aanay sidii ku soconin ee loo qaybiyo dadka oo loola sibo gobolka Togdheer oo dawladdu ay ka wada warhayso dadkeeda shaqaalahan ka hooseeya ee say doonaan yeelayaan oo talaabo ka qaato ayaan u soo jeedinayaa dawladda digniinna waan sameynayaa aan leeyahay yaan arka la dhayalsan waxaan aad iyo aad uga digayaa xukuumaddu inaan arka dhayalsan ay soo baadho oo hadduu arigu sax yahayna talaabadeeda laga qaado haddii aanu jirinna boqolkiiba boqol anaa baaray waa arrin jira waa arrin dadka kala fogeeyey waa arrin aada moodo in dawladda laftigeeda wax looga jeedo oo dawladda lagu xumeynayo weeye.